madaxweynaha turkiga rajeb dayib erdogan ayaa daah furay markabkii ugu horeeyey ee wadanka laga leeyahay ee istanbul f shan boqol shan iyo toban wuxuuna ballan qaaday in ciidamada badda ee dalka turkiga uu gaadhsiin doono meel aada u sareysa oo ay la socdaan shan mashruuc oo waaweyn sannadaha soo socdo isagoo oo ka hadlayay xaflad lagu soo bandhigaya markabka saddexaad ee hoostaga mashruuca milgem korvete ee bakistan sabtidii erdogan wuxuu sheegay e, da e, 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 in dalku ka mid yahay tobanka wadan ee dejin kara dhisi kara ilaalin karaana maraakiibta dagaalka ee u gaarka ah turkiga wuxuu daboolayaa baahiyaha waddamada saaxiibada iyo xulafada la ah sidoo kale laftiisa dhanka gawaarida dhulka iyo badda ayuu yiri madaxweynaha turkiga rajeb dayib erdogan isaga oona intaasi ku daray in xukuumadda ankara ay ka gudbi karto عقبادة هاي يعني عونا قبادتين تا كاقا يا عالم كا إيادا أو لو مراي أغودة ها ملتري إدالك <applause> <applause> إدوغان وحوشة غاي إن أغودة ملتري لقالة دبلوماسية ديد أي تهي واجب ساران دل الأهان أو أي سن إهين حلشة غارة تدب شركة دود أو تركيا أيا كمين نغضة ليس طبعا طبانك شركة دود سو سارة دفاع أغسر هي إيه أدونك سيدا لغو قرى وكالدها وحكا قرى أهلمها دفاع عالم كا yedi firma ile temsil ediliyoruz.